jiritaanka tuunkaasi ayaa waxaa ka hadlay xildhibaan axmed dirar cali oo ka mid ah golaha guurtidada somalilan wallaahi arintaasi dee anigu lafteedu waxaa arkay qoraal baa arkaya qoraalkaasi wuxuu sheegayaa in berbera lagu qabanayo maxaa te tababar ay ku wada qaadanayaan labaatan dowladood oo maraykanka iyo ah maraykanka iyo labaatan kaleeto o o dawlado afrikaanah dowladaha afrikaanka hawaa laga magacaabay batswana kenya uganda burundi iyo jabuuti iyo soomaaliya meesha lagu qabanayaana waa berbera lama oran somalilan baa lagu qabanaya lakiin waddannada kale waa sheegay magacadooda waddan walba magaciisa baa la sheegay laakiin somaliland lama sheegiyo berbera la sheegay soomaaliyan waa la sheegay taaso micneheeda tahay inay berberi u taagan tahay soomaaliya maadaama soomaaliya ay ku jirto dowladaha meesha tabarku qaadanaya soomaaliyana somalilandna aanan ku jirin oo aan la magacaabin waxa weeyaan soomaaliya a berberi u taagan tahay marka su-aalaan iska weydiiyey halkaas iyadoo ciidamada halka tabaabarku qaadan ay yihiin ku la yadhaado amisom oo logu talagalay waddannada halaalaso ka jiro gudahooda ama argixiso ka dagaalamayso inay gacan ka siiyaan xagga amniga innaga waddankeenna halaalasan kama jiro argixisana kama jirto waxaana xasuustaa allah u naxariistee madaxweynihii hore maxamed xaji ibraahim cigaal oo mar laydii amison baad doonaysa inay tiwaado halka kan wuxuu yihi dagaal baanu ka xignaa amison hadday tawaado dulkaga markaas weliba aynu sida ka itaal darrayn amnigeednuna uu ka jirecsanaa yuu u diiday maxamed xaji ibrahim cigaal inay tiwaado amisom inagoo labiyo doosanedoo jirray maanta oo qaan gaadnay oo adkaanay in amisom timaado halka kan horta waa deel qaaf ta kaleeto soomaaliya inay timaado halka kan yana oo aynu ishaysanno oo aynu barroor kala tagnay yana waa qalab haddii loodhan lahaa waddannada gobolka oo dhan yaa ka qayb gelaya oo ma la magacaabo soomaaliya sideed loo magacaabo somaliland na la magacaabo de dadka kala mid noqon lahayd lakiin soomaaliyana way halkay ka sabaynaysa waxay tahay taamarku qaadanaysaa somalilandna kuma jirto arrin taasu arrin runtii u baahan ba baha tafsiir u baahan weeyaan mana haboona in dadka loo muuseeyo caruurta ma taqaanaa marka dawada qaraad la siinayo yaa xalwad loogu laaba ma aha in xalwad laynoogu laabo iyadoo laynaga dhigayo maamul goboleed ma aha su-aash taalle waxa weeyaan haddii ay ciyaarsiskan la samaynayo ama tobabarkaasi dee xaq bay uleeyihiin madaxda wadannadaas inay yimaadaan waana imanayaa xasan sheekh inuu yimaado maxaa iska hortaagaya n ciidamadiisa jugaalkane inuu yimaado oo goobjo ka noqdo tababarka maxaa u diidaya tan waxay u eg tahay runtii ay aad iyo aad ushu eg tahay bery lalahaa abii baa soo kaxaynaya farmaajo argeysaa soo rogaya waa tii uuna waxay kale t loo rogayo anugu o arka marka waxaan leeyahay ha laga digtoonaad arintaas waxna la iska weydiiyo waxaa kaloo la yaableh waxaas oo jira haddana cidi ka hadli mayso xukuumadi kama hadal mucaarad kama hadal

maaha wax aynu aqbali karo maaha waxa weeyaan inaynu ama noqonnaa ka mid noqonaa dowladaha gobolka ee halkan toobad ku qaadanaya oo laynagu magacaabaa ooaynu dadkaas sinaanaa haddii kaleeto ma yeeleyno mana aqbali karo waana qalad in soomaaliya meesha tan lagu sheego inago labaiy soddex ono soo jirin arintaas waxa weeyaan arin falxuma leh soalilagebigeedaa meel lagusooqaadin waxaa la soo qaaday soomaaliya somalilan lama soo qaadin taasaana keenaysa shakika badan maraykankuna demahas qosmdle qorshana leenahay maxaa inoo diidaa inu iahno somalilan waxaa la keenaya labaatan calan baa la keenaya ka somaliland kuma jeri doono yaa damanad qaadaya yaa damanad qaadaya markaas anigu warkaan waan ku hayaa وابسط ضانك يعني قوى كيان وقوى ياه وكسر بحبركه وانا صار دوانا سمك سمك سيد دوانا اللهم سلم على محمد taasan ku haya waxaa kan wax meel laga soo abuuray maaha wa wax la wada og yahay cid kastoo akhiradaana ay heshay weeyaan sida adin shegeen waa taa halkan ku qoran weeyaan ciddii dooneysa uta raacdoy warkeedii halkaas ku yaallaa taa websitekaasi raac taasadkaka ilan kuma jirto laguma sheegin berberi somaliland maaha ma matisho waay caasimad maaha waxa weeyaan haddii loodhan lahaa waddanada sheegay ee butswana uganda kenya burundi jabuuti soomaaliya iyo somaliland hddii loodhan lahaa macqul bayn noqon lahay taasa kutusaysa inay berbera loo aqoonsan yaha inay tahay soomaliya innaga cid u aqoonsan anan aqoonsanayn inana inn aqoonsano maaha innaga wax laaaay somaliland baa laahaa wa ynu imaansanaa waxaynu nahay

bordermilis waxay kugu bashaaraynaysaa daqiiqda cad iyo budo isku jira iskuna dheeli tiran holwed flowr iyadoo kilo kiloya iyo xirmooyin sidoo kale waxaad naga helaysaa daqiiqda cad iyadoo rufuca labiyo toban kilo iyo badh oo aad kaga raysato daqiiqdii la miisi jiray iyo shan iyo labaatan kilo ama haaf weydii bakhaarka kugu dhow odhari ma haysaa